waxaan rabnaa inaan isku sheegno ee intaan qodobada aan gudoomiyaha gelin ee waxaan ka hadli rabaa laba qodob labadaas qodob ay tahay muhiim noo tahay ee jamaahirta hadaan haasan hore u sheegnayba ee waxa weeye in oo wax la isku arursado ka bacdina qof walaal qof kanaan naga mid ah qof walaal oo masaakiin meelaha taagan inaan ku caabino ee waxa jirta bariyahan dadka lacagaha la saaray 19 dollar la saaray lacagii askartu way keentay dadka kale maxaa ni daal waxa lacagtu haysataan sadiyaasha lacagii waxa u haysataan askarta badina laguma haayo wixii kalena badi waa dhiibeen dadna lagama haayo maxaa lacagta loo bixin leeyahay gabdhaha waxaa leeyahay 500 dollar la saaray maxaa isbedelay waayo hadii qofkii maanta naga caabinayn waa walaalkiini waxaan haddaa isku imaanana waa sidaa oo kale in la iscaabiyo annaga dibidda lacag nagu soo diraa ma dhihino wax badan baa rajaysanaa laakiinseen annaga dhexdeena inaan iscaabanaa ballantii ahayd qof hadduu waxaanu soo la daawiyo qof hadduu aroos in la kaalmeeyo hadduu geeri imaato in qofka lacagta hawaasha inaan gadno hadaa wax wal adigii haddaa kontonka doora hawaasha inaan bixino adiga haddaa qofka dii xamar loo qaadi karnaa xamar u qaadno qorshihii saas u ahaa marka lacagihii maxaa loo leeyahay sababta lacagihii loo leeyahay noo sheega dadna lacagta way bixiyeen dadna maana bixinan dadka bixinan haddii habeenkan lacagta bixin weysaan habeen dambow waxyaalo fara badan baad la kulmaysaan xukumaa jira jamaahiirtiisa suura u qoran diiniyan iyo cilmaaniyan buu noo qorin yahay dastuurkaasaan ku baashaalaynaa marka qodobka a qodobka b qodobka c xarafkiisa tahay ga aday ku taallaa marka waxaan rabnaa inta qodobkaas lagu soo qaadanin lacagta habeenkan iyo habeen dambe iska baxay habeenka saddexaad dastuurka jamaahiirtan kula isticmaalaynaa haddii laa diidin tii kan labaad waxay tahay nimayow kala dambeen saddex nin waxaa loo baahan yahay haday meel israacdo ama meel imaadaan in nin amar laga qaato annaga waa badannahay mas-uuliyiinaa nahay maamulaa dhisanay maamulku noo dhammaystiran yahay haddana hadal iskama qaadano sii ku dhici kartaa marka dad maamul u dhisan oo ilaa ugu hooseeyo ninkii ugu hooseeyo ilaa maxkamaddii la dhisay sababta maxaa keenay in amar laska qaadan waayo dooni mayno amarka ha shaqeeyo hadduu yiisu daabeenba u dhaho ha la aamusa waa in la aamusa in qof walba meeshiisa ku hadlo ma aha tii labaadna intaasay ahayd waxaan ii dardaarmayaa wanaaggiina isku dardaarantaan oo xumaantana joojisaan war wanaagga isku dardaarma xumaanta joojiya dowlad dhiskana ku dadaala oo musuqmaasuq haddaa aragtaanna qabsada waxaa yeeshaan insha allah haddii laa diidin waxaan ii leeyahay waxaan inigu ogahay inaad wanaagga ka talisaan waxaa la leeyahay dhallinyaro hadday meel isku imaato waxaa loo baahan yahay in mustaqbalkoodii ama waxyaalo qurux badan inay ka taliyaan wax oo idinkana ni dhibaataynaya ama tolkiina dhibaataynaya ama dowladiina amniga akunasa dhibaataynayna ha samaynana waxaad ku dadaalaysaan wax amnigiina uu wanaagsan yahay wax idinka ni wanaagsan yahay wax familka uu wanaagsan yahay intaa ka dadaala amarkana haliska qaato asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alzaalimiin واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون وحمانت جمعه تاريخنا اي كبيرنت هاي 24 بشهر ماي ومالين اد اكتين اوغوين waa maalintii aan dhammaan midaynay dhallinyarada soomaaliyeed waana maalintii aan la baxnay magaca qiimaha weyn ee jamaahiirta maanta waxaa farxad inoo ah in dhammaanteeni isku mowqof aan nahay sidaa ogtihiin jamaahiirtan darteedii qof walba ayaa inoo mucaaraday innagoo lanu ku mucaaradayo waxqabadkeeni iyo sida aan dadkeeni u anfacnay maanta waxay xus u tahay howlihii adkaa ee aan soo qabanay duruufihii adkaa ee aan soo marnay haddaan nahay jamaahiirta waxaana lagu bartay inaan garab istaagno dadka tawaalaysan xaaladahooduna koraan kala socno
waxaan ka warhaynaa xanuunadoodii iyo badqabkooda kama ayn dhalaabanayno dhibaatadoodii walaalahayni hadday xanuunsan yihiin waan la xanuunsanaynaa farxaddana waan la qabnaa jamaahiirtana mamnuuc kama aha qof walba oo horumar doon ah kana talinaya midnimada dhalinta soomaaliyeed waxaan ognahay in dhalinyarada beesha jireer weyne aan annaga hormuud u nahay innaga horteennana ma aysan jirin dhalinyaro isku imaada jamaahiirta ka hor maanta waxaan aragnaa in dhalinyarada ay koox walba magac la baxday innaguna hadafkeenii waa midnimada dhalinyarada dhalinyaro walba oo nabad iyo horumar rabto sidaa la socotaan jamaahiirta darteedii xitaa qaar qaraabadeena ayaa inoo mucaaraday oo naga go'ay innaguna u joojin mayno ulajeedkeenii ma ahan in aan fiirino mucaaradnimadoodii iyo inay ayaga naga go'aan muhiimaddeena ma aha ee waxaan rabnaa mar walba in dhalinyarada ay isku xirnaadaan hadafkeenii mid uu noqdo haddii maanta qoys aniga iga mid ah amaba hal qof qoyskaasi ka soo jeeda oo aniga qaraabo ilaa oo dhagar qaba yahay kana soo horjeedo midnimada dhalinyarada soomaaliyeed horumarkoodii waan u goynayaa ka aniga mudanaha jamaahiirta ahaan waayo waa qof aan horumar rabin waxba ii sheegi maayo qofkaas inuu aan i gooyo qof walba macnii hadafkiisa uu yahay in mar walba la adeegsado amaba lacag lagu iibsado ha ogaado qaraabo manihin waxaa annaga qaraabo nala ah haddii aan jamaahiir nahay qofkii walaaltinimada iyo ehelnimada horumarka iyo nabadda rabo kaasaa walaal nala ah dhanka dowlad goboleedka jubbaland markaan ka hadalno dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarada jamaahiirta jugta culus ee dowlad goboleedka jubbaland in aan kala shaqeyno sugidda amniga gobolka ma ogolaanayno amni xumo waayo deegaanka waan ku dhalanay waan ku soo barbaarnay horumarada deegaanka mas-uuliyad weyn baa inaga saaran dhammaanteen haddii aan nahay dhalinyarada jamaahiirta ee ku dhashay gobollada jubbooyinka waxaan ka qaybgalaynaa dhismooyinka wadooyinka kaabayaasha dhaqaalaha meel walba diyaar ayay u tahay dhalinyarada jamaahiirta qof walba oo jamaahiirta ka mid ahna waa inala hadafkaas isku hadaf baynu nahay isku fikir baynu nahay kala fikir ma nihin maanta cid walba oo ka fikiraysa in jamaahiirta ay burburtayna waxaa waayay riyo cad bay riyoonaysaa jamaahiirta ma burburin ee way sii dhismaysaa maalin walba dad baa ku soo biiraaya sida aad muuqaalada iyo warbaahinta oo jamaahiirta ay isticmaasho ku aragtaanbo dhalinyaro waa mahadsan tihiin maanta waxaan kugu hambalyeynayaa maalinta qiimiga ah ee sanad guuradeynoo ah dhammaantiiniina ka soo qaybgalkiinii iyo sida quruxda badan aad uga soo muuqateen aad kaga mahadcelinayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.